اللهم بالالف الفا وبالباء بركه وبالتاء توبه. ما الفرحه في حياه كل ليله حلو والله. تعلمني وبتنسى. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. هلا صومالي تي في سبسكرايب بليز. يا رمضان سلام مرحب شعب المسلمين. شكدان waxay ugu dhacday mar arday aha sidoo kale hal subax abee wuxuu aaday shaqo anigana caana iska cabaayay hooyada waxay ugu tiri subax wiilkayga ayayda ayaan soo booqanaynaa hadaba ayayda waxay ku nooleed meel yar oo tuulo ah waan soo wada baxnay gaariga hooyada soo raacay sidoo kale waddadan markaan soo gaarno luuqaana la galayaa oo 5 minute loo socdaa guriga ayayday gadaalna waxaa naga xigay booro waaweyn oo cagaaran maasha allah arkaa nimaanay ayay waa salaam ayay seeta xaalad kawar qolkan ku soo orday haddaba ayayda wiilkii dhashay wuxuu jecel yahay jeem inuu aad u dheelo anigana jeemka aada uga helaa sidoo kale inaad soo booqdan waan jeclahay waa daartay markii dambe kombyuutarka anigana waxaa ogaa wiilkii dhashay ayayda inuu shaqo ku maqan yahay haddaba jeemkii aan dheelayay jeemkan waxaa la yiraahdaa doomdri 2 saac kadib waxaa imaaday wiilkii dhashay ayayday wuxuu igu yiri warhay dhaseetaay ruwaygan xiseene oo mawaalantahay sidoo kale waxaa jirta gabar kale dhashay ayadii ayadana waxay tiri shoobina doonanaynaa haddii 1 saac markii la gaaray shoobina la wada doontay gurigana keligii ayaa ku haray iyo ayadii anigana aad baan ugu faraxsanaa bixitaankooda filinaa iska daawanayay haddaba filinka uu ii macaanaaday adii 1 saac kadib waxaa isoo wacay waan ka qabtay taleefankii halow war hey dhaseetaay war niyo shilaad galnay gaarigana taayirka naga xumaaday bal taayirka ku jiro istoorka noo soo bixi okahay aniga istoorkii aan soo aaday taayirkiisa u raadinaa markii dambaa helay hadda waddadaas markaa lug aad ku maraysid 20 minute qaadanaysa inaa xagga ku aadid waddadaas aad bay u cabsi badan tahay khaasatan xilliyada habeenkii haddaa lug ku martid anigana waxaa isiri dhib ma lahan bal taayirkan u gee waa meel cadley uga banjiray gaariga waan soo baxay saacadduna waxay ku beegneed 2 saac oo habeennimo meesha dhanna mugdiisay noqonaysa taayirkii aan soo qaaday waddadan soo qabtay anigoo sii socda taayirka garaanjirinaya ayay meel dheer iga soo muuqdeen anigana waa farxay sidoo kale intaa yar intaa soconayana waqti igu ahayd waayo meeshaas cabaari ii yari jirtay waxaan meel dheer ka arkay ayadii wiilkii dhashay iyo gabadhii dhashay oo wada sheekeysanaya markaasaa qabowey waa nafisa runtii laakiin meesha mugdi ahayd xilli dambana way ahayd anigana markaas waxaa isiri haddaa ku socotid meeshaan ama balaayi ay ku heshaa waaw riyaahi waa ku cunayaa bahal indha guduuda arkay markii dambana waxaa arkay qof ii qoslay oo madow caawi ku dhammaata kugu casheeneyna ahalalalala soo orda mar anigana waxaa ahaa fulay xaar weyn dhidid badana iga daadanayay waxaa islaa meesha goormay gaari doonta wah waxaan soo xasuustay inaa u soo dhowahay meeshii aada u farxay runtii hadda waxaa bilaabay taayirkii inaa xoog u wado sidaasoo tahay anigoo u sii dhow haddana wax kaloo madowbaa arkay waana yaabay sababtoo ah waxaan wixii yihiinaa garan waayay oo cabaari ii jireen anigoo isla caawaa lagugu casheyn doonaa ayaa haddana waxaan dareemay shanqar qof dhahayo waryaahe waxyoo timaha huruudda le waan ku cunaynaa caawa intay geli doontaa timo qaxwo anigana waxaa isiri waxba kuguma dhacaayo sababtoo ah familkayga 300 kilometer ay jiraan macnaha ayadii wiilkii dhashay iyo gabadheeda haddaba bahalkii wuu isoo dhabaaday waana arkay waxayba ahayd boqof waayeel oo timo bambas leh waxaan timaha dambas kale way iga naxisay waxaana ku haysa gaajaa heeso xaaladdu waa xumaato walaah yah yeah?
anigana waa cabsanaay kartiya isgeli waxaa isdhaabal ku sii dhowow abaar yari ku jirtaay soo ogow waxay u baahan tahay anigana isla markaas wadnaha zaa'id ii shaqaynaay waana jareen anigana waxaan ku yiri naheedha waxay timaad dambas kale xilligan habeennimada meesha maxaa ka qabanaysaa wax jawaaba wii siin weyday haa gaajo ahese ciyaalka yaryar inaa cunana aada u jecle markaasaan naxay iga raali noqmaan doocaddiyey ma ima qashid wariyaahe maxaad damacsan tahay sidoo kale timeeda way caddaayeen indheedana caddaan kakakaka ilkaasaasay ka siinaysay wah alla caawa lii cuni doonaa way kuu dhammaatay yari aniga aad baan u cabsanayay waxaa sameeyaa garan waaye waxaa islaa caawa hooyada aabbaha kuma arki doonaan dib dambe afkiyaana iga soo haray haddaba indhihii gadaal u soo celisay ilaan indheheeda ma wa caddeenba markaasaa sii yaabayaa naxay waxay igu tiri wariyaahe xilligan habeennimada maxaa ka qabanaysaa bannaanka anna uma jawaabin haddaba waxaabu dareemaa qoftan inay lugaha dhan ka maqan yihiin aniga runtii aad baan u cabsanayay haddaba markii dambe waxaa dareemay qoftan inay qaban karto iyo micnaha gacmaheeda isticmaali karto waxaan soo qaaday shaagii ama taayarkii waan la soo orday tanna waxay ku weysay wariyaahe haddaan ku qabto way kuu dhammaatay anigana sidaa u hordaayay dhulkan ku dhacay subaxi dambe waxaan soo kacay anigoo guriga ayaday jiifo hooyaday ay yimaaday waxaan ku yiri hooy maxaa dhaca markaasi waxay tiri wiilkaygii oo adoo soo orday sidaa arkay oo dhulka ku dhacday waana ka xumaa oon ku soo qaadnay ayaa ku soo ceersanaay hooy duqdo xunoo maandhoocaddo timo bambas laha ay soo ceersanayse habeenkaas ayeyday waxay noo diyaarisay digaag iyo maraqeedoo macaan micnaha chicken anigana aad baan u jeclahay anigoo cunaayo wiilkii dhashay ayeyday waxay igu yiri warheedhe geemayaasha dheelaysa cabsida badan iska jooji habeenka wixii ka dambeeyey waxaa dheeli jiray geem kaloo iska caadi oo diyaarada ah anigana waxaa isdhahaa waxaa habeenkaas aragtay amay yihiin qof caadiya iisan ahayn basheedaan way hor imaadaa habeen walbo asxaab ee layga saara waana ku mahadsantiin daawashadiinna. God, if I die, I'm a legend. When they lay me down,